safar kala duwan kadib ayay yimaadaan magaalada Johor ee Hirshabeelle, waana sababta xilligan aysan dad badan u ogeyn dhibaatada laga soo maro keenista kabaha oo noocyo kala duwan leh, qaybna ka ah badeecadaha laga keeno Muqdisho. Xilligan suuqyada magaalada Johor ayay soo buux dhaafiyeen, iyadoo sidii hore ee uga dartay waxaasan moodaa inaysan muuqanin saameyntii ka dhalatay fatahaad uu sameeyey hubiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada kabaha ayaa sheegay in ay qaali noqdeen, intooda badanna laga keeno magaalada Muqdisho safaro kala duwan oo ay soo galaan kadibna ay yimaadaan Johor. Dadka kabaha markii hore horto qiimo macquul ah lagu soo qaadi jiray, sida kuwa fashionka kale ee nuskoodii kale ee $10 lagu soo qaaday ama $9 bar meelas, haddii nuskii waxa noqday $12 iyo $3 kabta fashionka sida kale ee uu lahaa lagu jiray $2. Hadda $2 bar waxa saagay nawaayo wadadii aad wada bii noqotay, wax dhan wareeg baawurta wareeg ku soo galay, wax dhan wareeg ay soo wada marayeen saas awid aan barkaas ugu darnay $2 la idhaa kuwa jambal kale $4 iyo $4 bar waxa saagay dadna $6 $7 waxa saagay dadna markaas aad kuwa fashionka $2 waxa saagay dadna taa kale kuwa jambal kale $4 aad gadeen, laakiin hadda kuwa jambal kale $1 aad ku darnay $6 waxa saagay dadna kuwa kii fashion kale aad $2 aad gadeen $2 bar ka dhigna gaariga bakaar markaa kaba laga soo gado gaari caasi lagu soo qaadaa oo baawrada oo marmar baawrada miso saaran, laakiin badi gaari caasi ku soo qaadna gaariga wareego soo mara ebel ay wadada noo soo mar jiray lacag qiimo jaban ku soo qaadaa, laakiin hada wareego soo mara loorkii wax lagu soo qaadi $5 $4 lagu soo qaadaa $10 $15 xasil lagu soo qaadaa kama maadaama labada waxa ay jiray $2 hadda waa $6 waa yaa banaaba weelun baana Allah wataanahay. Haddana waa gobolka Shabeelle dhaxan ku sugnaa ee Johor, muxisi Johor Johor cadde biya oo fasaadan soo fakaday ee roob ee xagaa madoobaa jiro xilligii xabuuq la cuni lahaa, hadda cambihii cagaarihii banaankii, laakiin hadda beerihii biya ku jiro, xaafna soo fakadeen, biyina waa jiraan, dadkiina reer Tabareed iska noqday, dadkii yaambada ku tabcan jireen gurigooda wada joogaan, weelun baana Allah watay taagiin. Mahad Muuse Mahdi, mahad arkay warbaahinta City magaalada Johor.